وريجل مدوك سنتر عبدي حسن عوالي قيبديد والله هدلي إذا عدى كلمية أيها وحا أوكاها الله ويركي الشباب يهبين كهر كجيستين مقالة قال كعيو قبل كمدوك كاسي وها ويرر اسمي ذا منا مدحويني هو رأي قلمدوك سنتر عبدي قيديد وحا أوكو باقي إن ما مولادا قلمدوك إيا بنتلان إلي مادان قرشال لوغو هرتي كرو ويرر هذا إيا دلالك الشباب كو يكجيستان مقالة دا سي أو يكمديهين قرحي ذا اسمي ذا منتا marka hore meeshaas magaalada Kaalkacyo runtii waxa ka dhacay 2020kii masiibo oo laba beegsaday dadka shacabiga ah oo meeshaas degan marka iyo ciidanba waxaana la keenay maalinta shalay ahayd baa ninka anigu aan ka aragnay waxaan ugu tagnay airport-ka dhaawacyadii lana kala geeyey loogu talagalay saddex isbitaal in la kala geeyey marka hore haddaan culayskoodii ilaa 20 xubnood baa la keenay intaan u arooga ee waxaana la kala geeyey isbitaalada kala duwan oo ah saddex isbitaal baa loo kala qorsheeyey dadkaasi runtii intooda badani anigu waxaan leeyahay dad waxay ahaayeen dan yara oo u badan dumar oo ku ganacsanayay meelaha suuqa dadku ay ku degan yihiin bay ku ganacsanayeen ganacsi kala duwan dadka wey dadka dhibaatada xooga ee istabka shacbigaabay ku dhacday waa gartay ciidanba intaa waa ku dhacday marka dadkaasi anigu ma oran karayo laa takaatiirtu shalay maadaama la keenay waxay markaa u baahan dibad iyo waxay inta lagu daaweyn karaayo waxay ku oran tahay insha allahu tacaala takaatiirta gacanta ku haysa waxay ay ka yidhaahdaan baa wax laga oran karayaa laakiin anagu takaatiir aan u takhtarnahay waayah marka midda Kaalkacyo Kaalkacyo dhibaato tan ka weyn waxaa kaga horreysay midii wadaadka cabdiwali lagu qaaday xafiiskiisa maalmaha dambe Kaalkacyo waxaad ogeen dhanka galmudug qaraxyadu ay ka yareed marka laamaha amniga iyo si guud xaaladda magaalada amnigeed maxaad ka oran lahayd waayah runkii marka runkuu sheego anoo hadda magaalada ma joogo oo hadda wax kaaga sheego waxay noqonaysaa warbadin weye anigu hadda meeshii ma joogo wax warbaan joogaa laakiin dhacdooyinkan ku soo laalaabanaya gobolka nadu guud ahaan maamulada ka jira waa runtii waayaarimo istaajiyo mar walba dhibaatadaas waa taagin welina hadda waxaad muuqata inaan loo helin xal waara oo ah dadkaasi in ay maamul iyo kala ay u midaysan yihiin dagaaladaas looga maaragtay ilaaliyo dhibaatooyinka ka dhacayo looga joojiyo waxaan sida weli arrintaasi way dhiman karo waana ugu baaqayaa dadka halkaa degan inay maaragtay isku duubnaadaan xagowga naftooda iyo hantidooda iyo sharaftooda dilayaba inay yaaba hoosa wada jeestaan kaas wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee galmudug senator cabdi xasan cawaale qaybdiid oo ka hadlayay in maamulada puntland ee galmudug iska kaashadaan la dagaalanka al-shabaab